السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كانت كدغي سنة سان غبيغان وشبكة دا وراركا بو عمدتكم قيبتي دا سوغانتا غبيغانا دغي سان دونتان وعثمان يوسف كين الديد اي دغي سوعان وحاينو بلاغان دونا غبيغي عثمان يوسف علي كين الديد الله ونحريسته عثمان يوسف وحوها من صوماليدو ميلي جوب تبع أما أي تقان أما ديك تبع إيكا مغش تاسو يقو عني مرتدي سي إيو حكمتي سي بندر كاهي إي قفو الماء قادي وحوها الله ونحري سيد عثمان يوسف قبن مدى رجي كسو قاسي خيب لباح تاريخ دونا إي مرنح الماضي زي هو انتهبنا فطرا وحوها لين حق إسلام كأي الدين ده غايو إيو قيب وين كله إلهي جني رحمه إيو ما دهالك وحان ويدنك ورابين دونا مرتدي في مهانك بني إيه علمي غاية حكمة دو كفتي دي ويكا بيدي أي إنو سعلا إجماع يدو الله وقعليش دي ويكا إنو سعلا بيدي سان غريبا يدين كل شيء ميل إجماع يوسف قبقى على كنت سوى سعلا وحو نقوم دونا gabayadii sii gabay ka mid ah in la yidhaahdo yow garni ridoona wuxuu yidhi nimaan baa iska gelaya wuxuu yidhi nimaan baa iska gelayaan aqoon gabaaga heshiiseen iyagoonan ka gurin laaxinkay golaaha keenaane nin gud magaa ku toosina hayaan geedna uga lehin iyo gebay dhalaay kukuyaa yow garnee ridoo mujlikii gubaysigaa ku jiray garin ismaadiyeen naadiyo wuxuu wadaa qabaa gayrashiyo cileen dhigii islaamkii hadduu gees isugu bayray iyo gaaladay noogsanahay yow garnee ridoo yadargiyo wax rogeyuubiyaha garaab ku taaglayre weyska gaarka laga meerjay waa reera guurigoode ubniiyo culbaadeyeya rabiin inay ka guuraane qodobta ingiriis iyo najiib yow garnee rido gabalkooda weenkii laarag inay ka doomeere kulyay ku asturaayeen intay ka sanaayeene inii kale wutaga sii jiray bayna soo galaye gabdhaamata gabdhaatan jogiyo tayshood yow garnee rido soomaali gobanimo waxa uu geeyey leegaraye gabdhaa lagu hirtaaday noqdeena maase gaashaane nimanka guntadeeye xornimo gob walba u taagan iyo kaan la gaaranay macnaa yow garnee rido nijigo mana jiray haddii kulle waxu dhigo gadaal waxuu ma siibso awaa geysa meel daraane idnaana uma gargaaro fatuu gocana wiitiide gacaalada tokiyo dabaka nax yow garnee rido warguulaysayaal ku dhashaa waa gargaarsiibawe gacalto iyo male wiil hadduu goyo ehelkiiye mid xaraago iskood ayaa jiray gabaarin dhaantaye gablame cati iyo waalidkii yow garnee rido dadere gobaan jiray gucaashadii hayso iyo kii ka gaabnaan jiray hatan garab taagan midda kasiyaayba kan kale garis leeyahe labadaa garaado gudbo yow garnee rido dadku gara qamaankiiyo caqliga waa gudboon yahe garcadee iyo wiil haatan kacay way iska faayaane wadayada xafiisyada garoo salaada goynaya iyo geediyaal dhibaata jira yow garnee rido galladaha ilaah iyo xurmada garaa marjacjuude
wuxuu garabsana ayaa waxtana ku sanaysuuye garaadada la sii waxaa agyaal geri foxumoe kuwa ganacsana iyo arladayow garneedaydo mayelku raacane caqligu ka sirkaaday allaba galayn iyo dulmiga gelina dhaafaydeen gudiyo ceema waayo ee tolkii wuxuu gudiyo ceemada iyo ee tolkii wuxuu u geystaaba wasiyey gabkiisa istuusan yow garneedi doon dulimada galaashaa wax galay gareeleb shaydaane iyiga dariiqo yimbaagoniku ahaae khaliib yaraatan guutada wasiyo carax ka girgiiran iyo gabana soo baxay dhowaan yow garneedi doon gargaydiyo gudoonshaha koriyo gabaana qaangaare gargaydiyo gudoonshaha koriyo gabaana qaangaareen ugoo meel dhexaada iyo oday gabi iyo naago mid waliba iruugan yahay buu kaashanahayaae dadba hadduu garaad miiran yahay yow gardiiqi doon aqayna ku gaariyo codka laysku gaanayo nimaan baa gansanayo ka jecel mideeya gaarayne ugumana gargaaran rajii goosanka ahaae labadaas rayo kala gidoon yow gardiiqi doon intiiginiil madow ubiyahaan gooni laga yeliye intiiginiil madow duniyadan gooni laga yeliye gargaar kuma qabaan ubiyaha kaliyo islaane gacdiin in laga wada dhigtaa logol leeyahae sida loo gira iyo nabtiga yow garniiqi doon ayaa nolba gaas baxaa iyo gela kala qaado buyada la kala meesan iyo gutada isdhaftay raga gobnac lagu jiidayo gobol dara yalla galbeed iyo xagga bari fidmada labada geso gudaha beledka jeyriyo colaad la isku raynayo gudaha beledka jeyriyo colaad la isku raynayo udiibeloo garwada leexsan iyo calango ehaydeen odayaal gurguurana ayoo goxun soconaya reer galkacayood iyo sharciga yow garniiqi doon reer galkacayood iyo sharciga yow garniiqi doon reer galkacayood iyo sharciga yow garniiqi doona.